iyo dadkii wax doonayay ayaa kala batay. Markaa dabeytana guddidii meesha loo xilsaaray dadka diiwaangelinaysay markii ay dadkii arkeen baaxadday leeyihiin meeshiina aanay ku wada filnayn, san warar ku maqlay, dabeytana dib bay ugu celiyeen oo waxay ku yidhaahdeen meesha kuma heshiin karnee, bal aduun sidhe. Markaa dabeytana go'aankii wali dib uu laalan yahay. Meerada ugu yar ee kaarion kamera soo qaado saddex xaafadood wax laga siin jiray oo biilasha masaarifta ka qaadan jiray, ta kasi badana 12. Marka waxaan leenahay dee ilaahay dadkii wax siiya dhulka ballaaran hayaa kono kalaa inay caydiidoo kalaa. Waxaan leenahay dee dadka idinkuna meel siiya. Milkiilaha tiyaatarka Hargeysa ee Somaliland ayaa bulshadii kala duwanayd ee suuqa waaheen ay kaga baabe'een hantida afraha badan bisha Ramadaan ee barakaysan ugu baaqay inay bulshadaasi soo degaan qaybo ka mid ah moolkiisa, siday noo xaqiijiyeen bulshada ku sugan goobtani. Bulshadan ayaa sidoo kale baaq u diray bulshada kale ee ganacsatada ah ee iyaguna hantida faraha badan ku haysta magaalada Hargeysa, ama sidoo kale ku haysta hantida fooqyada ah inay bulshada ay iyagana ka kala qayb qaataan sidii ay bulshadaasi u dejin lahaayeen goobaha ay hayaan, iyo sidoo kale bulshada kale iyaguna barxadaha bannaan hayaa inay ka qayb qaataan sidii ay bulshadaasi ugala qayb qaadan lahaayeen. Waxa xusid mudan in bulshadan iyo goobtan dadka ku sugan hantidoodii ay ku baabaaday suuqa waaheen inay ilaa xalay goobtani ku sugnaayeen, isla markaasina ay suurageli weyday in qaybihii la siiyey ay wada degaan, taasi oo ay kala bateen dadkii iyo qaybihii lagu talagalay in ay bulshadaasi degto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku qanacsannahay qadarka alle, ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Saaka waxaynu halkaa u nimi oo naloo sheegay in Cumar Caydiid uu dadkii meesha wax ku noqday uu yidhi intaa Ramadaanta ha lagu shaqaysto hoolka tiyaatarka iyo dabaqa ugu sareeya hoolka isagana, dabeytana dadkii meesha la siiyey ee la yidhi meesha bal soo qiimeeya iyo dadkii wax doonayay ayaa kala batay. Markaa dabeytana guddidii meesha loo xilsaaray dadka diiwaangelinaysay markii ay dadkii arkeen baaxadday leeyihiin meeshiina aanay ku wada filnayn, san warar ku maqlay, dabeytana dib bay ugu celiyeen oo waxay ku yidhaahdeen meesha kuma heshiin karnee, bal aduun sidhe. Markaa dabeytana go'aankii wali dib uu laalan yahay. Markaa waanu sugeynaa, waxaanu rajaynaa insha allah ganacsatada waaweyn ee howlal kale moolalka sida Ilmaan Dhadeero, Omar, Dahabshiil inay kala qaybiyaan dadkan oo la kala jeeyo, waayo fooqan oo qura kuma filna magaalada. Intaasoo 1 milyan way ku dhowdahay dadka meesha meherada kulahaa, dad yar ma ahan. Markaa waxaan rajaynayaa insha allah in lasu naxariisto bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Anagu waxaan nahay dadkii hantidood gubatay halkan aan isugu nimi, maadaama aanu halkan isugu nimi maxay haytoy dee adigu waa masiibo rabaani, masiibo rabaani hadday dhacdana dee wixii qadara ilaahay baa loo nusbeynayaa. Waxaana waxa weeyaan masiibo dadka caam yeeshay oo aan maaragtay waxba aan reebin. Dadku aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Inta yar iyo dadka marka la isku eego way kala fara badan yihiin. Dee rajaanu qabnaa, laakiin dee meelo kale sidan oo kale oo fara badan oo ganacsata leeda way jirtaa. Laakiin muxuu sameeyey dhiirigelintii u horreysay buu sameeyey, waayo maxay haytoy meeshu ha yaraato, laakiin dee ninka waxa yar ku siiya waxa weyna ku siiya. Waa bishii qof walba uu diyaar garoobi jiray inuu nolol maalmeedkiisa helo, taasoo ah dee qof wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaan haynaa bishan ayay anagu aanu shaqaynaa tii markaa kolay iminka adigu wixii suuqaygii hadday dhismo noqoto, hadday wax kale noqoto, dee maxay haytoy mudday qaadanaysaa. Markaa isagu ilaa iminka xalay waanu joognay meesha, isagu wuxuu yidhi maxay haytoy haddii alaba odhanayo dee wixii qof intii ay qaadi karto labada dabaq ee sareysaan maqlay ayaanu maxay haytoy siinaynaa dadka. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa, waayo qofkii ugu horreeyay wax ku dhawaaqay. Qaar waxaa ka mid ahay dadkii deganaa, bacdii halkan ka mid ahaa maalintii dhoweyta dabku saameynta ku yeeshay. Waxa weeyaan qadar ilaahay baa dhacay. Waxaan horta aad ugu mahadnaqaya ilaaha subxaana watacaala aan dad inagaga layn, ilaahay ummaddii nooga badbaadiyey. Hantida waa la iska helaa, wixii dhacayna dee dadkii walaalahay ay gaadheen, dhibaatada weyn ay gaadhay, ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo. waxaan u mahadnaqayaa ummaddii ka gurmatay ilaa dowlad deegaanka, ilaa Jabuutidii inoo timi, ilaa Soomaaliya, ilaa madaxda dalka, ilaa dowladmisyada dhammaan waan u mahadnaqayaa. waxa weeyaan dee dhib baa dhacay, dhibkaasina ilaahay baa dee keenay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. waxaan ka hadlay laba arrin oo kooban, isku sii badin maayo. horta TV-ga aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama noota hadda warbaahintu waxay qayb ka tahay wixii dhacayna caalamka gaarsiiso, gurmadadii iyaga qayb ka ahaa aad iyo aad baa u mahadsantahay. SBC TV aad baan u salaamayaa. waxa weeye waxaan doonaya inaan ka hadlo dad badan baa waxaa jira oo halkan imika ilaa xalay joogay oo lahi ninkana meelidii siiyey oo degaysaan. waxa weeyaan dee ma wada qaadasa in buu siiyey isagu ganacsatada kale sidan oo kale dhulka haysa,
waxaan leenahay idinkuna walaalayaal dad dad muslimiin oo walaalaha bay nahay idinkuna wax bixiya oo dadkii deed tabaaladu ku dhacday ee la qofalay meerada ugu yar ee kaariyoon kaamara soo qaado saddex xaafadood wax laga siin jiray oo biilasha masaarifta ka qaadan jiray ta kasii badanna 12 marka waxaan leenahay dee ilaahay dadkii wax siiya dhulka ballaaran hayaa kan oo kala in caydiido kala waxaan leenahay dee dadka idinkuna meel siiya oo siduu ninkan qayb u qaatay idinkana qaybta qaatay soo culayskana dadka uga yaraado dee meelaha inta bal iida inta ay bisha rabadaan si uga faa'iidaystaan waxa weeyaan deemka markaad halkan aad eegto 200 qof waxa la yimaa 300 baa lagu taagnaa haduu kana 100 siiyo taabshi 100 siiyo ilmaan dad dheeraa iyo xoogay dijiyaan oo maarna u barqaato culaysku u kala yaraanaya oo dadka culaysku u ka yaraanaya iyo suuq iyo jaamki halka waxa meherada jooga waad yaabas gidaar walba meherada baa ku didan wixii de ka baxay dabka wixii aan waxba uga bixinay dadayga xaaladoodu de ilaahay baa u bariyana wax xeer qaba siiyo marka hore aad baa u mahadsantiin qoliin telefishinka sababtoo ah had iyo jeer waxyaabaha de markay wax dhacaan iyo marka de ay barwaaqo dhacdo labadaba de waa la iswareystaa marka bacdamaaba aad dadkii wax la daydayaysaan oo doonaysaan in uu codkoodu meel gaadho horta marka hore aad baa ugu mahadsantiin in dadka samafalayaasha ahe dadka u tabarucay ee wax bixinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadday in caydiid baa bilaabay in adigu had wanaagna waan maqlayay laakiin in caydiid baa bilaabo dabaqaa dhexe iyo qaybta tiyaatarka ayuu yidhi soo dega laakiin dadkii wax dee dadku waa dad wixiiba aad uga farabadan oo dadkiiba aad u fara weyn marka cid kasta oo barxad haysa ama meel haysa magaalada ah xataa halkaa sheekh madar de way bannaan tahay sheekh madar horteedoo dhammi waa meel bannaan marka in wixii la qaybiyo xarajaadi hadday bannaan tahay in ganacsatadu haddii ay guryahoodan wada khaliga ahe dusha sare aanay cidi deganayn inay iyaguna inta ramadaan ugu tabarucaan cid kasta oo dadkan dhibaataysan ee gubtay ee masiibadu ku dhacday wax u tara ilaahay baa xasanaad ka siinaya oo ajar ka siinaya inaynu isu gurmanno mar walbana waa waajibaadkeenna waa taa soomaaliya inoo soo gurmanayso way ku mahadsan yihiin wax kasta oo ay noogu deeqaan oo inaba berigii beledweyne daadku jiiday oo inagii dee tegaynay marka iyagana siyaasadayn mayne waxay inagu tarayaan aad iyo aad baynu ugu baahan nahay iyaguna waa dad muxsiniin oo soomaaliya waanaynu isu baahan nahay aad bay u mahadsanyihin marka anigu waxaan odhan lahaa aynu dadka u naxariisanno oo dadkan dhibaatadu ku dhacday cid kasta oo meel ay degi karaan haysa ha dejiso rabiila axmed yiriye nuurdiin cali gabyaaye cba tv hargeysa